أبل مرنتان أو أحمد يوغو رئيسي اللغو قبطو ودامدا كومي ديسان ميدوغ يروب أيا وحا سوق من قابيسي حارونتا صحافة دا إيو ودغادالكا سنتر فور ميديا عن دالوغ CMD وحانا قاعن كاقيس التي شركة دها كلا IBS بانك الهجرة ترافل إيو حياد ماركات CMD وحا أي أبل مرنسي سيشاني طوان قفوض لو دورتي إني ساميني دادالي هلابورا bulshada wax tara waxana kamid ah dadkii abaalmarintaasi la siiyay Cabdinaga iyo loo soo xulay inuu yahay oridiyahan ku guuleystay da marathon Cabdirasaaq wa Cali Warsame waa aasaasay bangiga caalamiga IBS Bank Umar Muye waa aasaasay shirkadda sameysa boorsooyinka dumarka Muye Brown Kadir Kamal oo sameeyay shirkad sameysa rootiga ka xalane oo sameysay shirkad la magac baxday xalana care Umar Maxamed oo halabuur shirkadaha parfumnada la magac baxday Salaam Xamad Bashir oo boqor ka hulan u magacaabay qunsul sharafeed ee u jooga Soomaaliya awal marintii waxaa kala la siiyay Arlad Media Network Abukar Alwan oo sameeyay Al-Hijra Traf Megan Dahir oo ku guuleystay kubada miiska hulan Cali Awaare oo noqday shaqsiga ugu mudan ee ka soo shaqeeyay jaaliyadda Soomaalida dalka Holland Afsan Ahmed Faarax oo noqday film sameeye caalami ah Safiye Roble oo noqotay xereeralihii ugu fiicnaa ee lawyer ah Shukri Xasan Saciid oo aasaastay Iftiin Foundation Nairus Macalin oo noqotay lawyerad heer caalami ah xafladii intay ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee dowladdii Kumeelgaarka TFG-da Cabdi Qasim Salaad Xasan mudane Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaano kale oo golayaasha deegaanka dalka Netherlands ganacsato siyaasiyiin dhalinyaro haween u dhaqaaqa bulshada oo ka kala socda wadamada Ingiriiska Germany Sweden Belgium Faransiiska Norway gudoomiyaha CMD Abdullahi Taajiro ayaa u mahadceliyay dadkii ka soo qayb galay waxaan u mahadcelinayaa dhamaantiin dadka halkaan ka soo qayb galay oo ugu horeeyo raisaarihii hore ee dalka Maxamed Cabdi Yuusuf oo markii aan u dirnay fariinta invitation-ka ah oo naga aqbalay si weyn naga aqbalay oo yiri waa idin kala soo qayb gala maadaama dad Soomaaliyeed aan siinaysan award ama walmarin qaar ka mid ah dadkii halkaas ka hadlay hadaladoodu waxa ka mid ahaa waa ku soo dhawahay waxaan xilibaan magaalada Nijmegen dalka Holland Cabdiciis xilibaan hadda la kaftamo afar xilibaan baa leenahay laakiin waxa leenahay Vethouwer ama wasiir magaalada Den Haag oo caasimada saddexaad waddanka ah marka Ingiriiska waxaan u maleeyaa inaan baajin doono insha Allah taas ka badan baa waxaan ku faraxsanahay maanta qabtaanka la qabtay sababtoo dadka qaarkood meeshaas ku qoran waa dad aan aqaano jidkay soo maayeen aan ogaa in la dhiin geliyo maanta la dhaho waa nilmaad cilna waa wax wanaagsan oo aan jeenay sanadka koowaad inay noqonin ee sanado badan loo suubiyo insha Allah sidaas aan jeenay insha Allah waan mahadsantiin wakiisasa ku soo keenay galabta anigu inaan iska hadlo halkan wajoogo waxaan u joogaa inaan barqaati ka noqdo halganka ballaaran ee dadkii nagu shaqay inaan qayb ka noqono galabta barqaati ka noqono dadka Soomaaliyeed ee taariikhdu ay xustay muddadii ay joogeen qurbaha ama ay qaybta ka ahaayeen ummadaha khasabka ay nagu noqotay burburkii dowladdii dhexe kadib markii dadkeennu ay yimaadeen dad muuqda oo Soomaali ah oo xildhibaano leh oo gudoomiyeyaal annagu xoogaa Ingiriiska waa idin ka roonahay waxa ay maqraati kacaya walaalkay annagu waxaan gaarnay inaan noqono not only local councillors yani xildhibaano golaha deegaanka ah kaliya annagu ma noqonin waxaan gudoomiyeyaal ka noqonay degmooyinka 4 iyo 3 ah ee ku yaalla magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska waxaan rajaynayaa saameyntiina iyo waxqabadkiina inaad halkan ka qaadaan oo dib wadanka ugu celisaan oo Soomaaliya markasta slogan la sameystaa markii dowladuhu isbedelaan hebel ayimid waxbu qabtay waa run qof kasta qof waxbu ku daraaya laakiin waxa ugu wanaagsan qofka Soomaali uu ku dari karo tii hore waa ka hadlo sumcadeeda runtii qayb ka tihiin iyo sawirkeeda markii qofku arko Cabdi Nageeyo oo tartan ku guuleystay markuu arko Ramla Cali oo runtii feeri hanad ah oo stage qof kale ka badisay waxaan aaminsanahay dadkaas oo dhan qof qof aan u wada hadli jirnay intooda badan way rabaan inay Soomaaliya magaceeda ku matalaan laakiin duruufaha Soomaaliya ka jiraan u saameexeynin iyo imkaaniyadkii u baahan yihiin
إنه سومالي وترتمان إنه سومالي كهلين مركز تاسع كل في إسقافك إنه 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 إسحجيو لين عكلا تجرو أيها السنة قابتا سكاد لي وحنا أو قابتا كشيغي إن CMD أي سنة كستا قبان دونتو أول مرنة دا نوع عانو لغونا ليري قلن دونو شعبك سوماليات أي هر مركز سميي وحالكا ماانتو قبانينا من عصبات آدو بالارن نوعي دا أوكالاه تي اوغو ريسي أرو قابتا واتا كهولن وحاكو سور دواتان مغالا دا قروح دا بدن إسقدام ونسيب ويالتاي إن مناسبة دا لو قابتا وحاسد أوكالي عن مناسبة دا نوغو تلقلني سند كان مدام أوتاي سند كي أوجه الرئيس CMD أود إن أكو أبال مريدو ضد قيمة بدن وشرف له وبلشدان سوماليات قرب جوك تجارهان هولن إيو وليبا جرمال كون فيلا إن هالقف كجيرو عن كو أبال مريدو وحقبت كودا وحن الله صوب بندقي مددي أفرت البلاد إن برنامج كابودني وغيران إلا إيو صدن يتدوقف وسجيرة دمر iyo ragba kuwaas oo la sheegay inay gabi ahaanba waxyaabo badan u qabteen bulshada Soomaaliyeed hadii ahaan lahayeen inay sameeyaan ganacsi guuleystay sportiska haweenka iyo dhallaanka wax u qabtay horumar badan ka gaaray iyo waliba kuwa sameeyay ganacsiyo la taaban karo oo ka jira gudaha dalka Holland iyo waliba meel ka baxsan Holland gaar ahaan Soomaaliya dadkaas qiimaha badan ee hadda aan halkan ku soo xulnay waxaad arki doontaan waxyaabahi ama criteria-gi aan ku soo xulnay iyo sida aan markaas ugu soo dhaxsaarnay 37 qofood ee loo soo gudbiyay Abdulqadir Mukhtar TV ga Shabeele Isqidam dalka Holland internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah